magaaladan waa magaalada dadka reer Puntland ay ku mideysan yihiin deegaankeeda, ay ku mideysan yihiin wax ka qabadkeeda, ay ku mideysan yihiin ka shaqaynta horumarkeeda. Dadka reer Puntland waa ugu mahadcelinayaa in ay boosaaso u doorteen inay noqoto xaruntooda ganacsi iyo xaruntooda ay nolosha ay ka abuuri doona. Waxaad ogtihiin burburkii kadib dalka Soomaaliyeed madaxdii iga horreysay ee halka joogtay waxay xusuldoob badan u galeen sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo horumarin lahaa, mar walbana fikirkoodu wuxuu ku salaysnaa sidii dadka reer Puntland aysan mar dambe aysan ugu dhici lahayn wixii dhibaato ah ee soo gaaray dalka Soomaaliyeedna, ay u arkeen inay danteeda ku jirto in degaan walba dadkiisu ay ku noolaadaan iyadoo degaanada kale ay reebaneen in la tago. Nidaamka federaalka ee la qaatay wuxuu saldhiggiisu ahaa boosaaso 1990-kii lagu qiyaaso dadka ku nool inay 1,000 qof dhammayn, in maanta halka keliya ay 3,000 oo qof fadhido waxay muujinaysaa horumarka nidaamka federaalka uu soo hoyay. Waxaan rajaynayaa nidaamkaas federaalka oo Puntland aasaas u ah dhismaheeda in la adkeeyo. Kaas ayaa midnimo lagu gaari karaa, kaas ayaa horumar lagu gaari karaa, kaas ayaanan Soomaalidu mar dambe god ugu dhacaynin inay burbur ay kasoo kaban weydo 30 sano uusan ku dhicin.